waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada dhowr goor ku aragtay iyadoo si qurux badan qur-aanka u akhriyaysa. Tani waa Jennifer Grout oo 1990-kii ku dhalatay magaalada Boston ee cariga Maraykanka. Waalidiinteedu oo fanaaniin ahaa ayaa sabab u noqday inay barato cilmiga fanka, waxaana shahaadada digriga ku qaadatay cilmiga muusika iyadoo wax ku baratay jaamacadda McGill oo ku taalla Montreal. Waxaa Jennifer markasta jeclayd dhaqanka iyo fanka dalka Maqrib. Kadib markii ay dhammaysay waxbarashada jaamacadda, ayay bilowday inay barato cuudka iyo qaar ka mid ah heesaha qaraamiga ah ee carabta, waxaana ku caawiyey sida ay u xifdin lahayd muusikyahanada waaweyn ee ay ka mid yihiin Caziz Daouni, Zayid Benamor iyo Maxamed Masmuudi. waxaanay markii u horreysay 2013-kii kasoo muuqatay barnaamijka bandhig hibeedka fanka ee Carab Idol oo magaalada Beirut lagu qabanayo. waxaanay kaga qayb qaadatay hees ay hore u qaadi jirtay fanaanada Umm Kulthum. wixii intaa ka dambeeyey waxay socdaal ku martay waddamo kale oo carbeed oo ay ka mid yihiin Morocco iyo Imaaraadka, ilaa markii dambe ay ku soo laabatay Beirut si ay uga qayb qaadato barnaamij ka bixi jiray NBC-da oo la odhan jiray Shaklak Mush Gariib. halkaasna waxay ku heshay fursad fiican oo ay isku barteen fanaaniin badan oo caan ah. waxaa ka mid ah asaygeeda Saciid Anasuur oo isaguna fanaan reer Morocco ah, xilligaas oo ay diinta Islaamka qaadatay. iyada iyo odaygeedu waxay bilaabeen inay goobaha lagu caweeyo ka qaadaan heesaha qaraamiga ah ee Maqribiga iyo kuwa carabta kale. sidaasi la mid ah waxay bilowday inay barato qur-aanka kariimka ah, afka carabiga iyo suugaanta. hadda Jennifer waxay ku nooshahay magaalada New York, waa hooyo leh inan yar oo lagu magacaabo Qamar, waxaanay hadda ku howlan yihiin iyada iyo xaajigeedu inay soo saaraan heeso badan oo Moroccana. Maxamed Maax, Universal.